aqoonsi wadaarsigan oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha maamulka maaliyadda iyo howlwadanada maaliyadda iyo sidoo kale xisaabaadka hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya waxaana looga hadlay dhaqangelinta sharciga maaraynta maaliyadda dalka oo ka mid ah shuruucda gundhiga ee dawladnimada gabagabada tababarkan soo qabanqaabiyeen agaasinka maaliyadda wasaaradda maaliyadda ayaa ka qayb galay su'aalo la xiriira qorshaha hirgelinta weydiiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya su'aashan qaba ee wasiirka weydiinaya waxay tahay yacni waxay ujeedada qayb ka mid ahayd oo tababarkan la siiyey ahayd inaynu ku soo duno qasnad dhexeed dowladda ama bangiga dhexe inuu lacagaha qaar maamulo sida dahab shiil iyo oo dadku yacni mashruucyada qaar ka isticmaalaan lacagtooda toos ugu dhacda inaa qasnad dhexeed dowladda la soo mariyo dadka cabsi fara badan baa ku jirta waqti intee leeg baan ku heli karaa lacagtaydii ma yacni ma ahaan kartaa mid safety oo aan yacni ku aamini karo inay soo masho in aqoon-yahanada iyo wasaaradaha dadka shaqeeya iyo kaadiriinta iyo maamulka guud ahaan dalkeenna inay macnaha furin karaan macnaha cabsi kulley kama qabo laakiin waxaan cabsi ka qabaa maadaama muddo fara badan uu dalkan uu ku jiray hab macnaha garabraartinimo ah lagu maamulayo maaliyadda haddana la rabo hab aad u casriyeysan oo horumarsan oo kitaabkan uu noo sheegayo xeerka 17aad noo sheegayo lagu maamulayo diyaar garow intee la-eg ayay wasaaraddeenna maaliyaddu ay macnaha u samaysay si buuxda loogu dhaqangeliyo sharcigu wuxuu leeyahay ina fi lmaali sadaqatun siwa zaka yani hadda masalan dalku markuu yaglaal yahay dhaqaalaha dadka iska leh mararka qaarkood waxaa jira zakaatu dakhli qofka xataa inkamkiisa dhaqaalaha ee soo gala in boqolkiiba intaas la yidhaahdo dowladda ayaa iskale maahan kaliya canshuurta alaabta la soo degaya kaliya maahan waxaa kaloo jira oo iyada xataa kamida dakhliga laftiisa la abuuro kamida waxa la yidhaahdo maaragtay ilaha dhaqaalaha sidii masalan hadda telefoonada markaan kasoo qaadano yacni minitiska dhaqaalaha in qayb kamida barbaatu ha lahaado ha maalgashaday laakiin in qayb kamida dowladdu ay yeelato maadaama ay tahay waxaa la isticmaalaya koodka qaranka uu yahay iyo wixii lamida wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya dhaktar cilmi maxamuud oo ka jawaabay su'aalaha ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in wasaaraddu ay u diyaar garowday hirgelinta sharcigan runtii arrinta diyaar garowgii waa laga maarmaan oo waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda horta iyadaa sharcigan soo dhiraan dhirisay muxuu ahaa baarlamaankana geysay muxuu ahaa kadibna ku tababaraysa muxuu ahaa hawlwadeenadeedii iyo muxuu ahaa dowladda nidaamka b f m-ku wuxuu ka mid yahay rukunada asaasiga ee dowladda ayuu ka mid yahay in lagu tababaro wasaaradda lafteeda lagu tababaro hay-adaha maaliyadeed oo dhan lagu tababaro xitaa muxuu ahaa dowlad goboleedyada cid kastoo maaliyad dowladeed gacan ku haysa in muxuu ahaa lagu tababaro taasi waa midda muxuu ahaa runtii aynu dee seminaarkeennani uu ka mid yahay wasiir cilmi ayaa kula dardaarmay howlwadeenada maaliyadda hay-adaha dowladda federaalka ilaalinta hantida ummadda iyo dhaqangelinta sharciga maaraynta maaliyadda dalka dantii guud in laga watago qof waliba individualina keligii ma noolaan karo uma badbaadi karo marka waa lagu khasban yahay inay dowladnimadu jirto oan ku dhex noolaano oon ku kobocno oo sharafteenna iyo haybadeenna ummadeed ay markaasi ay ku jirto taasina waxaa asaas u ah inaynu ilaalino ilaha dakhliga ah iyo cashuurteenna ilaalino marka inaan sidaa u fahamno ayaa muxuu ahaa runtii muhiima tababarkan ayaa muhiim ah fahamka howlwadeenada maamulka iyo maaliyadda ee hay-adaha qaranka si loo dhaqangeliyo sharciga maaraynta maaliyadda guud ee b f m kaasi oo asaas u ah dib u habeynta iyo horumarinta maaliyadda dalka cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho